weli waxaa taagan hadalhaynta iyo guuxa ka dhashay hub gacanta u galay dad shacaba galabnimadii isniinta ee toddobaadkan deegaanka lagu magacaabay shilmadow oo u dhow degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud hubkaasi oo ku radhnaa qiyaastii laba gawaari oo nuuca candhameedlaha ay u taqaano soomaalida xilligaasi oo ay dagaalameen dadka rayidka ee hubaysan iyo sidoo kale ciidan ka tirsan nabad sugidda oo isku dayay labadaasi gawaari dadka rayidka inay ka difaacaan walow markii dambe ay dadka deegaanka gacanta ku wada dhigeen guud ahaan hubka waxaa isa soo taraya macluumaadyada la xiriira hubkan cidda uu ku socday halka uu ka yimid iyo ujeeddada gaarka ee laga lahaa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug oo durbaba arrinkan ka hadlay dhowaan waxay sheegeen inaanay waxshaqo aha ku lahayn iyadoo dhinac weliba ay iska fogeeyeen lahanshiyaha hubka oo ayna ku tilmaameen inuu yahay mid sifa sharci dare ah dalka ku soo galay balse warbaahinta shabeelle oo dabagal ku samaysay kiiskan ayaa la xiriirtay dhinacyo ku sugan gobollada dhexe ee dalka gaar ahaan dhanka galmudug si macluumaad dheeri ah loogu helo hubkan soo galay gudaha dalka soomaaliya ilo kala gedisan ayaa macluumaad yo-aynu ka hellay waxay tibaaxayaan in hubkan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo galmudug ay wax kala socdaan inkastoo sifada iyo habka loo maray ay wax ka qaldameen xubno ku sugan deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa si gaara ugu xaqiijiyay warbaahinta shabeelle siyaasiyiin ka soo jeeda dawlad goboleedka galmudug qaarkoodna xelal imanka haya dhinaca dawladda federaalka iyo kuwo horey xelal u soo qabtay hase ahaatee damac xil uu kaga jiro dowlad goboleedka galmudug hubkan uu ku socday weli xaashi waa mid ka mid ah xubnaha udhuun daleela dhanka deegaanada dowlad goboleedka galmudug waraysi uu sii warbaahinta shabeelle ayuu daboolka kaga qaaday ilaa iyo afar xubnood oo kale ah xildhibaan lagu magacaabo kulanajiis oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya agaasimihii horeee hay-adda nabad sugiday sirdoonka qaranka soomaaliya mahad maxamed salaad wasiiru dowlaha madaxtooyada soomaaliya abishiir buuqaari iyo nin lagu magacaabo liiwaan shuluq oo dhammaantood uu sheegay inuu damac kaga jiro hogaanka sare ee galmudug marka la gaaro doorashada maamulkaas isla markaana lagu doonayay hubka in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka galmudug sida uu hadalka u dhigay goobta laga soo iibiyay hubka ayuu sheegay inay isugu jiraan waddamada jabuuti iyo ethoobiya isla markaana dhanka dhulka lasoo marsiiyey

weli waxaa isasii tiraya hadalhaynta ku aadan kiiskan inkastoo aanu dhinac u dhiginmrkau dhicin marka laga soo tago dowladda federaalk iyo galmudug oo intuba iska fogeeyey dhinaca kale wararka ka imaanaya dhanka gobolka galgaduud gaar ahaan cabudwaaq balambal iyo deegaanka hubka ay dadka rayidka ku qabteen ee shilmadow ayaa sheegaya in laga dareemaya cabsi dagaal oo ku aadan in goobahaasi ay weerar ku qaadi karaan ciidan ka tirsan kuwa dawladda federaalka si dadka rayidka ah dib looga soo celiyo hubka balse bulshada deegaanadaas waxay dhankoodainoo sheegeen hubkaasi inuu yahay sidii uu gacantoodii mar u galay cid ay ku wareejin doonaanna aanu jirin tani ayaana ku soo aadaysaa iyadoo dawladda federaalka ee soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad ugu riyaaqaysay cunuqabataynta dhanka hubka ee laga qaaday soomaaliya qaar ka mid ah warbaahinnada caalamiga ayaa dhankooda bilaabay inay daabacaan macluumaadka la xihiira hubka tirada badan ee dadka rayidka gacanta ugalay abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibs ku kaydso dhahabalaas habka ugu casrisan i aad ku maamulan karto lacagtaada